kulanto wanaagsan daawadayaal waa boga suldaanka t v oo kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey qaybtaan falaqayn ayaan ku eegaynaa arimaha hubka culeyska dawladda ay la kulantay fariimaha ka yimid qaramada midoobay maraykanka midowda yurub iyo dalalka waaweyn ee taageero soomaaliya iyo beeshii jaalamareexaan oo dooddii geed isaga xidray iyadoo laleeyahay madaxweynaha soomaaliya arrintaa lama filan ayay ku noqotay iyo wafdigii ee fartaag uu hogaaminayey oo faramaran ugala soo laabtay caabud waaq muqaalkan ayaan ku falaqayn doonaa waxaan kaloona egeynaa muqalasiintii isku raran oo mar kale ee laga war helay inay leeyihiin hubkaas hub ka xoog badan ayaan soo gelinaynaa soomaaliya mana ka waaba doonno mucjiso ayay damacsan yihin nimankaas maxaa la gudboon dowladda ma inay jibiyaan ego'aanadii ka soo baxay shirkii golaha wasiiradda shirkii madasha Yani, irkii golaha amniga aranka iyo sidoo kale moshinka baarlmanka hor yaal inay jibiyaan miyay doonaa uqaakan ayaan ku egya fursadaha galmudug a jiridao kaletun wan yahay oror o u muqanaya inuu helayo fursado dahabia ku soo laaba karo marka la qimeeyo ragga jalajia kula jira aa sido algi dooa hirkii beelha leelkase iyo sacad oo guul amafilana laga gaaray xili uu dhaxda u xirta shirkaas senatar siciid siyaad shirwac iyo wafdi uu hogaaminayo oo gelmudug wakiil ka ahaa iyo xubno ka socda puntland oo wasiirka waxbarashadu u hogaaminaya guudahaan afartan qodob ayaan dul istaagaya haddii alakadaro soo dhowaada maantana waa isniin taarikhduna waa laba io labaatanka bisha julay qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya arimaha hubka ee culeys weyn ayay dowladdu dareemaysaa todobaadkan markii caabudu aq hubka lagu qabtana fariimo culus ayaa ka yimid dalalkii numbar on ka ah in soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka hadday taha qaramada midoobay maraykanka midowga yurub ingiriiska iyo xitaa dalalka kaliijka la soo warinayaa in arintan argagaxay ku noqotay sidoo kale dowladda turkiga ayaa si toosa arintan ugala hadasha wasiirka gaashandhiga soomaaliya in arintaasi dhaawac weyn ay ku tahay soomaaliya eeturkigu taageerada uu siinayana aysan waxba ku soo kordhinayn soomaaliya inta rag intay baxaan wadan hub ka soo iibsadaan candameeleelo ku soo qaadaan ay soo gelinayaan somaalia dladu caar ayay ka barata arintan in cunaqabataynta hubka laga qaadana waxay muujisay sida ay u doonayeen dadkan inay hubka soo geliyaan ku darso dadkan markii ugu horeyso hub soo geliyaan ma ahana laleh oo horey ayay tobannaan candameydlo qarsoodihi u soo geliyeen deegaanada galmudug waana hubka hadda qabiiladu ay leeyihiin ku darso go'aankii dowladdu ay gaartay raggan waxalele dheg inay u dhigaan ma doonayaan ilawareedyo aynu dabagal ku haynay waxay noo xaqiijiyeen ragga hubkan shirkada ku ahaa haddiiay yihiin ganacsato haddii ay yihiin xildhibaano iyo haddii ay yihiin siyaasiyiin kaleba shir ayay qaateen shirkaas waxay ka soo saareen go-aano kow in dowladda lagu qanciyo waa dowladda soomaaliya raggaas inaan bigsi lagu samayn go'aanada soo baxana laga sii socdo markii la soo saara kadib qodobka labaad inay bixiyaan dhaqaale milayiin doollara oo dawladda la siinayo si ay xaalmarin ugu bixiyaan qodobka saddexaad in hubkii ay lagu belelakaysta caabuduwa mid lamida aba in lamida inay soo geliyaan markalesomaalia ilan hubkaan ay soo gelinayeen hada ayaa loo soo geliyey hadafkiina weli waa taagan ya oo ma ahan mid dhaqan galay aba in hadafkii la gaaray ma ko waxay u soo geliyeen hubkan doorashada galmudug in lagu carqaladeeyo qorqoor lagu markaasi majaxaabiyo labo qabeilada dagaalamaya in laysugu dhiibo si loo muujiyo baawarkooda سدح حتى الشبابك إني أوجع عن جليان ما دام أي واحد بكسر روبان نن نقن كاس مي واحد بيكسر روبان هذا مركب واحد عليه هاي واحد دعي واحد دمع صيهن أيه كوين هدي الدولة ده يسن قادن طلابه رجاس لقول عن نقبتين أي كدر صو رجاس حالنا ليس كودا يال سفارة دمريكن كوايال ميدوغا يوروب وايال qaramada midoobe waa loo gudbiyo jemes swon iyo kuxigeenkiisa ayaa lala wadaagay arintaas mrka raggaas waxay nqon doonaan duga cambaarleh haddii aysan ka waatoobin dhaqanka hadda ay wadaan ha kale dowladdu haddii aysan qaadin talaabo ragaas ku wajahan baarmaana maana waala horgaynaa mooshin ku saabsan arintaas iyo raggaas in la marsiiyo mudankooda laakiin soomaaliya marka la yirahdo وحس السياسة دا بدن او قبيل كا بدن او نقن كا اوود بدن والا انت موشين كا وضا حد دي اللا لوشانا كفلا سواب تاي تاي سوماليا مركا اللا يرادو لا لوشكو هاي نمبر وان تاس مركا حد دي انقو او نقن دولدات ان معاملل ان لغو سيدو كالي اه قعم هورسي ان لغو ديگن وحي waxay falki karaan inay ka weynta isweydi adigu laba candamaydlo huba nin hal maalin ka soo gudbiyo xuduudda etobiya biri muxuu samay karaa isweydi meshii hubkaasi laga soo iibiyey muxuu biri ka heli karaa su'aalaha in laisweydiye ay mudan taha ayay qayb ka tahay haddii marka dawladdu arintaas u dhaga nugland oo la yirahdo hubkii waa la belelaqaysa jugjug meeshaadii joog waxba soo kordhi mayso beri iyo beri dambe beriga kusii xiga waxay soomaaliya soo gelinaya ayaa ka badan sababtuay tahay markaan saas leeyahay hubkan ujeedka loo wada waa in dowladaadd banaana k meealaga keenay raaraawaa in aga hela sidoo kale sababta waa in oo eydmaraa adaymain o helaas hadii aan la heinaan waay noon doonaan wixi horey uga dhacay soomaaliya inaga wadi ka gudub way dheceen hadda maxaan samaynaa intaasay noqonaya laakiin haddii baaritaan dhaba inta lagu sameeyo meesha hubkan uu ka yimid asalkiisa cidda soomaaliya keentay ujeedka loo keenay hadafka ay ka lahaayeen iyo go'aano nuucaasa haddii aan laga gaarin howshu waxay noqonaysaa jugjug meeshaali jog taasi waa qodob markaan saas leeyahay waxaa warbixintu nagu soo gaartay inay damacso yihiin hubkii mid ka xoog badan inaysomaalia soo geli rabaan dadka qaar waxay leeyihiin kooxdan waa koox qaarkoodna u bd ku jiraan qaarood nabadii nolol ku jiraan aarood ganacsatayaal tim isku xiran weyaan weligoodna way ka ganasa jiraahubkaoo waay haddabilaabeen maa hubka alina ma ahano xitaa daroogada way ka ganacsadaan dladdamardoorkeda ayaaloga bahan ya haddii aan la helin warbixin faahfaahsan meeshu hubkanu ka yimid ujeedka loo keenay iyo siduu soomaaliya ku soo galay lacagaha laga soo bixiyey dalalka maalgeliyey intaas haddaan la helin gal dhammaystiran howshu waxay noqonaysaa jugjug meeshaad i jog shirkii wasiirradda kii ee ee amniga qaranka ka baarlamaanka mooshinka hor yaalla maanta intaasba waxba kama doori doonaan sababtu ay tahay raggan waa la yaqaanaa waa rag miliayiin doolar gacanta ku hay waa rag aaminsan in waxaas aysan waxba u arkayn wax ka gubtana ay le yihiin ama marka badda ku quuso kale hubkaas u la yahay a waa dob dladda marka maxaaloga baahan yahydwladdu waxaa looga baahan yahay inay magac dalo ku hwlgao anku hwlglinmaga qabiil maga masuqmasuq maga oday dhaqameed aa wgldaoaabaganagu sameeyo faafaahina dadka laga siiyo war hubkaan meeshaas ka yimid ماشى أنا الله وضي رجع أنا وضي أنت صاكو فلان أنت سدان للمرك أو نور بقوليها أنا وقبيل كي جاية كما هل كره العجو إيشي وان دفاعية واحد اللي سكوش شيء جاية واحد اللي سكوي هاي وحب من نقد دوران تاسل كسان وجود بيا قطب كان كله آه مركي أينو نو أي نو وح فرصة ده هالجلمدو كجرا يدور الشدة جلمدو

إن فشل كي لغاها كولا جيران إيا في دا حونا يسميين إنا إيه وجي كلا او يالان يعني إنه يفران مشروع كلا اللي يراده. دور شاها لغا قبتا قلمدو وانا واحلا فاهم سيهي وجيت كودو رات كودو حون إنه يكود دوغان أي يدوني يان وانا واحلا اكسون يهي أولا فاهم سيهي اه حرق هادا قلمدو اتر تمي ومشرحين تلهو بقه مهد صلاة أحمد قور قور لي بان شلو قان كأه ee odowaa iyo rag kalaa jir oo xita cabdiramaan cabdisakua laly waku jira ikasoqokoo aanlahubin wrkiidaas oy tahay marka ragga hadda garbaha kale hogaaminaya garabna waa isku rara kooxda isu raran oolibaul hgaamiwyan garab waa garabaoroaraa waa garaaagarab ayaadaguueynu darso midn waa reer gaalkacyo midna waareer cadaado midna wa reer dhuusamareeb abagurceyl

l dowladeed nin sirihii somaalia xaji waayey nin sirihii wadamadii ku aaminsomala xaji waayey oo masar gaanta u gely oomahad ku jiro yjauor angu markaan saas dhahay ma ahan inaan qoroor taageerayo aba an taageero u ahay maaha a ruaaamaabadoabiya gu jeaau mmra mayo bagroiadambwar ofanms m

إن لعقابة مدن رجن وحين مضيهن إن لبقرول اللي يرادو ور مصير كي من كوغو آمنا نهو قامي فرصة ده هور يالا مشارحين ته ويكا لحوك بديهن أبوي ويكا لأود بديهن سبب ته يتهي فرصة ده والبا فرصة ده يكفي عن تهي مشارع وحو أركا إنو كوغو لي سكر أه دولة ده سومالي هورت مر والبا كودر صدا لبنن قولي سنة يا لبنن متكودة قولي سنة ملاودة قولي سنة kow ninka dadka reergelmudug ay u doortaan hogaanka yiradaan war ninkaas waa boqorkeenne yaana laga taaban waa haddii doorahada lagu gelayo qofyo cod weyaan ninkaasaa guulaysanay waa qodobka kooaad ytoan beelood ayaadeganglmudug toanaas belood nink ku tawfiiqaan oo yihahdaan hebel xaggiisnayaana laga soo marin ninkaas ayaa guulaysanay waa qodobka koobaad waa haddii doorashada lagu galayo qofyocod midii horey loo qaba jiroo kale haddei la qabanayo oo la yihahdo wartii hore aan qabana qof codkama gaarne filsomanriiyso ayaa ku gulayanagbadaasnin nin saddexaad ma jiro lacagaan wataa iyo saanay wax iga taa iyo ma jiraan waa kadaakadasaagna waa cunus codna waa dhiibao waaheedmdergm abadan qodob waaan rabaa sa fiican ina u dul istaago mahasalaad xisbiga u p d ayuu kamid yahay libaan suuna kama foga isaguna xasan hekh tiimkiisa oo waa nin barbar jooga oroorna dadka xasan sheh maalgashado ku jira markii dhismaha doorashada meyi sidoo kale markii xasan la doortay wixii ka dambeeyey gacanta midiga xasano ahaa isbarbardhig markaas raggaas marka la kala xulanayo ragna waa qaswadayaal weeyaan oo waa la ogyaa waxay falki karaan haddii gelmudug lagu aamino ragna waa rag shaqadii qarankay usaahayn ku soo fishilmay oo sirihii xaji waayey oo maanta aan lagu aamini karin masiirkaloo umadey waxaan dhihi karaa mara marka beelaha gelmudug la fiiriyo ko i tobanka beelood nin hadda beel hadda qorqoor dagaal u qabtaa ma jirto mareexaankan hadda arkaysid oo hubkii afka u dhigtay muqalisiintuwateen orooraylgaraburgakusoo lia sababtuy tahay warkii galmudug ay soo saarto ahaa warragga ha la maxkamadeeyo cadaaladana hala horgeeyo ayy dladdkudaba ayama soo laabatay warkii hore qabiilka oo ahaa qabiilku hubkaa soo celiyaano waaalagu daba faylsamawarkoroordao dhagaal ayaa ka dhacay gelmudug oo raggaan hadda dabay isugu dhiibeen haduu yahay leelkaseya sacad haddii uu yahay sure iyo mareexaan haddii uu yahay shiqaal iyo sure iyo beelaha kalaba gogushii midna dhuusamareebay taallaa midna saaxaa lagu soo gebagabeeyo shirwac ayaa hogaaminayay oo wejigeydii labaad ayaa furmaya yaa ka haqaynay qoorqooraa ka shaqaynaya markaan saas leeyahay beeluhu way wataan marka beelaha bare aad هدي هي وعيصلة مرصدة ددبلة اه سرة انت بقى بيل هاد قرقر مع عد مجرته وصيد حقيقة مرك الله هاد تاس واتاس والله جسوين أول جو أمانك وقده بكوبات لين عفيل الصومالي قرقر مرك هي حالته كاتم لحون حسن ولو يرى سبب تلو يرى محيطة وحلو أجي هاي إنه كشقيكرا وحنا كج وحنا كجلا وحنا كجدو soomaalida waxay tirahda adduunka waxa ugu daran nin tegey oo aan la tebin iyo iyo nin jooga oo taladiisi aan la dhegaysan nin arintii dabdemiskaan sosaala soo qaadanaya bilowgii xasan sheekh iyo dawladda culeys weyn ayay ka dareentay isagoo dhuusa maroob joogaan la wacay war qoorqoorow imow yaa jooga dabdemiska yaa degan waa looga badan yahay qoorqoor beeshiisa hoose marka la yirahdo raggii matalayey waxay joogaan guryaha ka soo hor jeeda degenyin banaadir iyo eryadeeda hal ninoon loo yeera ma jirin isagaa yimid dhuusmareba laga wacay war waxaa la yidha niyaho xaaladda way xunta meeshaas culeyskaasaa ka jire bal nala shaqay ku darso arrimahan hadda masiirka ummadda looga hadlayo nambar one u ka yah waxaan saas u lhaa marka qorqor waxaan dhihi karnaa fursadda uu haysto maanta musharaxiinta kale maamulada u taagan ma haestaan xitaa lafta garaen ma haesto axmudoo ma haesto caliguulaawo ma haesto waa fursaddu haesta qoorqoor welina ma dhicin sidaan aann intaan ogaalkayga ah musharax dowlad goboleed oo markii mudexdaodkiisii uu dhammaaday dadkii ay yidhahdeen war dib ha nalogu celiyo weli ma dhicin laakiin waa wax nagu cusub tariigga mar buu shidmaa waa goormo markii la kasbado dadka marka inuu kasbado qoorqoor ayay u muuqataa sababtan saas a la waxay tahay madaxweynaha saddex sifaa lagu raadiya ee markaas nabadoonnimadiisa kow inuu yahay nin aqoon yahana oo waaqiciga dhabtaa yaqaana aqoon maadi mid diineed iyo mid dadka ah yaqaanaba aba deegaanka ah nin siyaasadda wax ka fahamsan oo shaxdir la ciyaarayo dhinaciisa ka ciyaari kara oo jarta aan lagu guddi karin iyo waaye arag aqoon u leh maamulka

cunnuqabatayn tobka laga qaado soomaaliya ma ninkaasu u hiili doonaa waa qodob ninka sarihii ummadda inta lagu aaminay oo sirtii turkiga masar gacanta ka saaray oo masarna ay la sii wadaagtay maraykanka miyuu u heli doonaa waa sumca waa laba sumcaddarro waaweyn mase wuxuu u heli doonaa kow iyo tobanka qabiile galmudug deggan ninkay doonayaan waa fursad hor taalla madaxweyne xassan kubaddaas dhinacuu u baaso ayaana goolkaasi u dhalo doonaa haddii uu raadiyo war yaa aniga ila soo shaqeeyey oo wax soo maraa e ad xaanuraadiyo ma had aadi doonaain masiir ummadada laga turjumamarkala yiado niuaadaya wey cadda anigu markaansaas dhahayo ma ahi taageere qorqoor mana isnaqaano akiin runta rabbi yaa jecel qofkana libintiisawaa loo ira qaybtan intaasanoo joogto falqaynaduna way badan yihiin oodibaan ka qaadadgi doonasoo dhowaada I saw the weather.